ishaan aan beelay walaay soo qalay sheena isoo qalay suqur ay u dhacday koomaan galay midki weheliyeen geedka ugu xiran yahay inuu ii yimaado baarigeeyo u hay waa u duceeyaa inuu ii yimaado adduunka doonool yahay hadoo iga dhintana jannada allah aanu kulmay hooyadan horta waa qof waayeela oo da'a laba caruura oo ay dhashay ayaa midna geedku xiran yahay uu waalan yahay midki kalena fanaaniinuu iska raacay miisigu iska galay waxaa le wiilkaaga meel hebel miisiga tumaa wiilkaagu waa meel hebel fanaan hebel maxamar meel hebel uu ka joogaa way ku wareertay sanadada hadda adiin sheeg waa yaabaysay wiilku uu ka maqan yahay waa sanado badan lalee wiilkaaga muusig waaye kataaro garaaca waxyaaba noocaan oo kalaa laga yaabay inaa aqoonsato wiilkaas fanaanka ah oo isla markaana farinta a gaarsiiso inta hooye aanu gudbin marka hore muuqaalka loo sheergaray meelo badan loo gaarsiiyo salaamu llahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan soo dhawaada waa mar kale baafin baadigo bilintir waa abdilcasiis riyali adiguna waxaa tahay qofka ugu badan ee na caawiyo muuqaalada sheergaray meela badan gaarsiiye mahadsaned hooyo soomaaliyeed ayaan rabnaa marka inaan caawino balse marka hore nagu soo biira tiamka youtube-ka subscribe dhaha cusub facebook-ka tiamka cusub flow ilaagna soo dhaha hooyo soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay hooyo khadiijo sheekh mustaf sheekh abuukar sheekh xasan macalan laynaha hooyo khadiijo sheekh mustaf sheekh abuukar sheekh xasan macalin sheekh mustaf sheekh abuukar sheekh xasan macalin hooyo intee naga soo booqatay deegaankee annaga basra aan jiri jirnay waa kasoo qaxnay reer basra tahay reer basra suufiya tahay suufiyada waa basra halaabaa digriga waayo hooyo intee degan tahay madiino haye madiino hooyo waxaa nagu timid barnaamijka baafinta barnaamijka baafinta imid wiilaa iga maqan magaciis cabdinuur maxamed axmed wardheere xayle reer wardheere xayle la dhahaa wiilkaaga soomaali u ka yaa qabiilkiisa abgaal waa ceesle cali gaf waayahay waan gartay meeqasan uu kaa maqan yahay soddon sano yunisomo ii shaqeeyay kadib ma arkin soddon sano muddo fog waa wiilkaaga waay ya soddon sano way badan tahay meeqasano jir waa hadaadis adiga markii labaatan camal uu jiray guri oo yunisom ku yaallo a shaqo la iiga sii meeshuu ka shaqshaqeyhay marka dambena cunuga siyeeta iyo shanta aala waaye maxaa aaminta marka ya maxaa aaminta waxaa aaminay nolol iyo ayaga wiilka waxuu yiri fanaanaan ku maqlay fanaanaan ku maqlay kataaruutumaaan ku maqlay dadka haddaan warsado waa nool yahay la idhahayn kadibna wax sheegiisa haaya ma ogi bini aadam waa dhiman karaa waa noolaan karaa marka murugtaasaa ahaysa iyo kurbadaas saasaa kuugu imid magaciisa nagu celi marka le cabdinuur maxamed axmed wardheere naanays ma lahaa maya ani naanays uma baxsan allahay anha cabdinuur la dhahaa marka dadku maxay ku leeyihiin kataar intuu ka tumaa ha intuu ka tumaa kataarka kataaro tumaha la ydhaha meesha organka meesha fanaaniinta kuwan waxtu tumahay halahaas marka waa ii suuroowi weysa aniga halahaas soddon sano inuu meelaha xamar le ku jiro macquula ila noqoto wiilka baari ah cawada daalgoos i xanuun waa ila ooy jiray marka waxaa isiraba ama meelahaas iska tahariibay meelahaas iska aaday waayahay muddada wiilkaaga aad raadinaysay maxaa kaloo maqasha oo ahayn kataaro tumaa iyo sheekadaas wax kale ma maqli fanaan oo noqda leh maqal kataaro tumaa waxaas waay marka dambena wax wax ii sheego waa waaye aabiis aa yo aabiis waa dhintay allahuma naxariisto waayahay waya hooyo wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro maxaa hawadu marsilada farinay ya haddii ay suuragal tahay inuu nool yahooba ku daawado maxaa u sheegi laheed ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga hortiis gadaashiis ishaanaan beelay walla isoo qalay shiina isoo qalay suqura igu dhacday koomaan galay midka weheliyeen geedka iigu xiran yahay inuu ii yimaado baarigeyga u hay waa u duceeyaha inuu ii yimaado adduunka haddou nool yahay haddou iga dhintana jannada allah nuu kulmay waayahay wiilkaaga waxaan leenahay kataar inaa tunta iyo fan hooyadaa kaaga muhiimsan hooyadaa soo booqo waana muhiim caruur ma dhalay oo maya waxbama dhalin waayahay dadka soomaaliyeed amba qof taqaan hadday suuragaltaa amba aqoonsato baafintan maxaa ka codsan lahay inay isoo ay ugaaniyaan oo ay la hadlaan muslimiinta wiilasha dhalinyaraa taqaanee dhalinyarada waxaa ilaahay ugu baryaa inay dhahaan u aqli celiyaan hadowba noolya oo la dhaho hooyadaa la hadal ani haddow ila hadla wada barafa ay maraa dheer wax dhala ah sax waa
هذا دمتنا وصبر هل بيلا أيوة هلو إسماعيل رجيتك أيوة حرينا حلو زين عروك رب ما يعروف كل مدن قبرة أي صغير تو شمجر كل ما تل ويا هاد يا لجوك تاديها هاد وحنا لجوك قبرة ولا الكيل هلا وإيد أوتها وإيد دوا ويل كي صور ملقا هاي ويل كي صبر ذي سي والله أنا مالن نن أنقول إسلام دقنا ويل كان كان إتوس بجار كان نقول ده هاي أو صبحي كوي راع دفسي وايل كالجوي هل كاس لهشت ويا هوي والله عاونا قرب المسينا إن شاء الله وإن شاء الله له ويل كي جناه شو يا ويل كي جناه شو وإن شاء الله له قرب المسينا إن شاء الله أذكر الله ببركة تكسر مالن وق عاونا يعني يا تكسر مالن وق عاونا ها ومدع ها إلهي كبر يا إنا يعاون يا مسلمينته تلفون نمبر موضة تلفون موضة نمبر كي ما شيك نمبر كي وفراش شموعي هي تمني سديت هي لحدني أفر هي سديت السبال مركل لو بعيل نمبر كي فراها فراش شموعي هي سديت يطبن هي لحدني أفر هي سديت السبال وقبرتها هي سديت لو عاوز نمبر كي على قصة وعاء سجل على عاونا سجل قرب لقاسينا ده بين كوشجع جر هو يمير كي يمير هبل وجوجا أنا جا هنا العقدي بيالوسرين الله يا التاسيت كوا حد جنوك هاد تقول يقعد لهم أسير إن كان سنة يلوجوا هاي أو بين العك على خاطر ما تقدر سكي جا يتمي ترى جي جالين حديمن حديمن حبت هاي سكديمن ما ديمن ويل كي عمرك تم سوق قارن على جهله إن شاء الله حجعلنا ويل كي نحشة إن شاء الله قدامنا مقالك أنت عيان جعلنا مقصود وقبل أنت عندي بكل من السياسي إنه بتقليه إلى يوم كان تشينينا إنه نور في مي رجلا على نايول كان خلبي فرح سقوس ميسا أنت عندي بكل من إنه بدينه